maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka oo ah Jubbaland ayaa ka hadashay xaaladda isbitaalka xilli warar kala duwan ay soo baxayeen, kuwaasi oo sheegaya in bukaanada jiifa isbitaalka aysan helin wax dhiig ah, oo la sheegay in isbitaalka keydkiisa dhiigga wax dhiig ah uusan oolin. Maxamuud Abshir Xasan, madaxa shaybaarka isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in isbitaalka uu dhiigga ka dhammaaday bukaanada jiifa, halkaasna ay wajahayaan xaalado adag. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay si tabarucaad ah ay dhiigga u siiyaan dadka miyiga ka yimaada ee magaalada yimaada. La keeno iyagoo dhiig baxay, dadka ma garanaysaa maamooyinka uurka leh oo ma garanaysaa ayagoo uur leh ama dilan ku dhacay oo aada u dhiig baxay ama intay dhashay maamadii ee ku dhashay meelaha ma garanaysaa umulisooyinka magaalada, naloo keen iyagoo aada u soo dhiig baxay oo u baahan dhiig degdega in lagu xiro. Shuruuc ahaan annaga nidaamka aan ku shaqayno waa nidaamka sida caadiga ah dhiigga loogu shubo qofka marka dhiig loo shubaayo ama la rabo qofka dhiig in lagu shubo ehelada qofka lahaa dhiigga keensada. Laakiin maadaama wixii uu yahay istaal weyn, eheladiina dee markaas ayna diyaar ahayn oo ayna ka jawaabi karin wax emergency-a, annaga waxaan ku qasbannahay markastana u taaganahay dee wixii inaan usii diyaarino bukaanada. Bukaanada markii aan ka jawaab celinno mataqaana emergency-gii oo qof kasta oo bukaana oo istaalka la keeno emergency-a dhiigga aan siino, kadib baa ehelada intaan la hadalno waxaan dhahnaa dhiig keena dadka waxoodun baan isugu celcelinaa. Maba jirto dee dad ma garanaysaa intay yimaadaan dhiig iyagu iska bixiya asbuuclo u bixiya ama bilo u bixiya ma jirto oo si caadiya u sadaqaysa, way yarta. Way jiraan dad sadaqaysa dhiigga laakiin ma badna. Anaga marka waxaan ka fargarayn karno ama aan dabooli karno baahi ahaan waxa weeyaan baahiyooyinka emergency-ga ah ama baahiyooyinka degdega ah, maama dhiig baxaysa, maama dhiig u baahan. Okay, intaa marka waxaa noo raacda dad waxaa jira ka yimaada baadiyaha magaalada, maadaama isbitaalku uu yahay isbitaal gobolka ugu weyn Jubbada Hoose, waxaan samaynaa dadkaas baadiyaha ka yimaada. Waxaa laga yaabaa dee gabadhii inay la socoto maamo weyn, inuu la socdo hal nin oo reer baadiye ah, dadkiiba ayna magaalada dad u deganeyn. Dadkaa markaa annagaana lagu leeyahay dhiig innagaana siina. Waagii hore waxaa jirtay intaynaan kaydka dhiigga samaynin oo isbitaalka kaydka dhiigga una u diyaar garoobin, waxaan ka wadaa wixii ka horreeyay 2016-kii. 2016-kii baan kaydka dhiigga si fiican u oga hirgalay isbitaalka Kismaayo. Sikriye Cusmaan Cabdi, warbaahinta City.